sannad ka hor ayuu ka fadhiistay kubadda cagta maantase waxaa la aqoonsan layahay sawir cusub oo laga qaaday waa xidig weyn oo soo maray barcelona oo wacdara ka dhigi jiray garoommada isla markaana ay sii qoyan yihiin raadkii guulihii uu gaadhay sawirkan oo ay baahisay warbaahinta baarsa ayaa filcelin badan laga sameeyey marka ay inta badan taageeryaashu garan waayeen qofka uu yahay kama aanay filaynin gadhka ceradu qarisay iyoinu sidaa u duqoobaayo wakhti kooban gudihii sababta oo ah ciyaartoydaaaiska garab dheelayeen amaba ay iskulladka ahaayeen waxay weli ku sii jiraan garoommada oo waxay ciyaarayaan kubadda cagta iyagoo aanay ka muuqanin wax muujinaaya astaama gebow tsawirkan idiin muuqda way xidigii khadka dhexe ee barcelona iyo xulka qaranka turkiga ee arda turaan oo sannadkii hore ka fadhiistay kubadda cagta waxa ay saaxiib ahaayeen oo ay qolka lebiskah baarcelona wadaageen lionel miisi ka hor intaannu ka tegin kooxda barcelona lix iyo soddonna jirkan ayaa barcelona u saftay shan iyo konton kulan muddo shan sanna ah oo uu ka tirsanaa oo uu saddex ka mid ah kaga maqnaa ama waxaana uu dheliyey shan iyo toban gool isagoo kula guulaystay horyaalka laliiga iyo laba koobadarrey xiddigan ayaa wakhtigiisi ugu feenaa ku soo qaatay atlaatika damadrid oo uu cadare ka dhigi jiray isagoo safka tababaree diyoga simoon kula guulaystay horyaalka laliiga yurubliga iyo fiinaalka jhambions liiga oo ay yimaadeen sannadkii labadii kun iyo afar iyo tobankii oo ay riyal madrid ka qaaday koobka xulka qaranka turkiga ayuu ka yahay ciyaartoyga shanaad ee ugu ciyaaraha badan waxaana uu dheelay boqol kulan isagoo ka mid ahaa xidigihii soo gaadhsiiyey semifinaalka yuro laba kun iyo siddeed lixdii julaay laba kun iyo shaniyo toban ayay baarcelona ku dhawaaqday heshiiska arda tulaan koob iyi afartan milyan oo yuuro ay kaga soo iibsatay atlaatiga de madrid waxaase fursaddiisa hoos u dhigay lionel misi naymar iyo lois weres oo noqday saddexlii aan la joojin karin oo bows u diidey taasoo keentay in amaah loogu diro waddankiisa turkiga oo uu kaga biiray kooxda galastaraay oo uu kaga fadhiistay kubadda cagta sannadkii hore arda turaan ayaa dhowaan waxa uu noqday mid ka mid a macalimiinta layliya kooxaha heerka labaad ee dalka turkiga waxaana muuqaal laga qaaday isaga oo tababaraya kooxdiisa cusub uu hadalhayn badan ka abuuray baraha bulshada iyadoo dadka qaarkood ku tilmaameen inuu eg yahay oday jira shan iyo konton sanno khaalid cali ismaaciil c b a t v hargeysa و سبوركيسو فياعي زاهيري و تكيشي سما ما شاء الله سيحنا عايز كشو بصي واعي كشو بتحل مفرن طبعا دولار بات كشو بان كرتا شم بات كشو بان كرتا شانية بات كشو بان كرتا لبعض طبعا بات كشو بان كرتا